iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo maalintii labaad galay ayaa xisbiga talada haya kulmiye wax walba ballaaran oo ku kasbanaya shacabiga ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabeley waxaana soo dhaweeyeen ballaaran ku qaabilay waftiga xisbiga kulmiye uu hoggaaminayo siyaasiga Wacdaaga Cabdiciis Maxamed Soomaali oo ay ka mid yihiin Professor Ahmed Ismaaciil Samatar siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray waxa soo dhaweeyay taageerayaal tiro badan qurbo joogta gobolka Gabeley iyo Cuqaasha ayaa taageerayaashan ugu baaqayay codkooda siiyaan murashax madaxweynaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo igeenkiis Cabdi Rahmaan Cabdi Allaah Ismaaciil Saylici kulmiye maanta waxa la inooga fadhiyaa oo la inooga fadhiyaa 64,000 ee qaatay kaarka lagu codeynayo siday u dhayeen inay u codeeyaan ayo argeysa laga soo ururiyay oo gowaari lagu soo guray inayna maanta dhabahayn laakiin waxa taa cadeyn kara waa maalintaada codka si loo kulmiye ee nambarkeena sida xaqiiqda ah oo ragisaga eelino oo ku tartanno maalinta waxaa loo baahan yahay qof naga seexan allah ku jalo waxaynu haray labaasan rashoo keliya marka maanta aga rabay waxaynu ku dadaalaynaa walaalayaal eer ugu guda maalintaas aanu muujinno wadkeenna sidaynu maanta u muujinnay aynu u muuqanno waa maalintii halkanka waa mashariicdii halkanka waa gaashigii aan tabaynay muddada farabadan sidoo kale professor ahmed ismaaciil samatar iyo siyaasiga cali maxamed yuusuf cali guray oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa dhinacooda la hadlay taageerayaashan xisbiga kulmiye ee gobolka gabeley soo hortay oo ka hadlay si khayriyadii oo ay 60,000 oo qof isugu yimaadeen ee gabeley oo ay yimaadeen marka waxaan idin kaga talayaa soomaalilandna ha noolaato kulmiyena ha guuleysto dowladda cusub marka laysana shaqo badan baa taalla shaqo badan baa taalla shaqada dhabta iminka ma shaqada dhabta waxay bilaabaysaa wixii ka dambeeya bisha November 13-keed laakiin mustaahil waa guusha weyn guusha xisbiga ku markaas saasaynu soo ognahay allahay jiro waxaan aada uga xumaa maxamed biixi yoolisoo aada aynu ugu wada hanweynay oo nin aqoon leh oo 4 sannadood inta badan hay-adaha caalamiga ah oo bank african development bank iyo un ka soo shaqaynayay oo aan anigu muuse biixi uga eexday anigoo islahaa malaha u ah kuugu rona waxhagi karaya inuu arday u noqdo ina yaro wasiira oo xirsi la yidhaah oo uu yidhaahdo warkuu xirsi ii keenay baan ku go-aan qaatay oo aan wadani ku tegay wuxuu arday u yahayoo xirsiyolojiga u dhiga geesta kale wasiirka hore maaliyadda mudane cabdicasiis maxamed soomaali ayaa u mahadnaqay taageerayaashan xisbiga kulmiye sida ay heeganka ugu yihiin oo aan runtii magacoodana soo koobi karay ayaa xisbiga kulmiye ka mid a guusha kulmiyena dadkaasaa ku suntan guusha kulmiye gobolka gabeley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa maantana ku suntan oo ummadda og tahay ilaahayna aan ka baryaynaa ilaahay guusheyna waafadhiyo walaalayaal dhowrkan madood baan odhan markii koobaad 3 xisbi qaran baa tartamaya annagu waxaanu idin leenahay 3 xisbiba waa 3 xisbi oo walaalaa xisbiga wicid xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiye axsaab walaalaa weeye cunsi kama dhexeeyo dagaal kama dhexeeyo xumaani kama dhexayso laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo oo cidda badisana in guusha loo hadlay ee loogol yahay dhammaanteen soomaalilan ayaynu wada ilaashanaynaa dhammaanteen soomaalilan ayaynu wada leenahay qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa yaynu codka siinaynaa yaynu codka siinaynaa yaynu codka siinaynaa way haddaynu kulmiye codka siinay markaa miyaa la xanaaqaya way dadka xanaaqaya ta xaggey tegayaan dadka xaytamaya xaggey tegayaan innaga aflagaadadu way naga xaaraan aflagaadadu ma bannaana cidna caayimayno cidna ceebaynayno innagu inagoo si wanaagsan u tartamaynaa ayaynu tartamaynaa oo weliba aynu hee waynu ku weysanaynaa biidni illaahi tacaala taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye khaalid ibraahin cabdi rtn tv hargeysa